buuq aad u xoogan uu ka taagan yahay xarunta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kaasi oo ka dhashay hanaanka abna xaqiijinta howlka ay ku shirayaan xilibanada golaha shacabka kadib markii gudiga joogtada baarlamaanka ay soo saareen in si siman loo baaro dhammaan xilibanada golaha shacabka iyo wariyasha taasi oo keentay in qaar ka mid ah xilibanada ay ka hor yimaadeen go'aankaasi ilaa iyo haddana ma furmin kala fadhiga golaha waxaana cirka isku sii shareeraya buuq xoogan ee halkaasii ka taagan hase yeeshee hab dhowraha golaha shacabka ayaa waxa uu xilibanada u sheegay in arintaasi ay ku timid abni xaqiijin iyadoona soo jeedinta gudiga joogtada golaha shacabka ay lahaayeen qofkii wata wax qalab ama shandad weyn ama wax lamida inuu tuso qolada iskaanka u yidhaahdo ila feeriya keliyatay ahayd haddii marka qofku si kale uu fahmo ama ixtiraam badan iyo sharaf badan bay leeyihiin hooyooyinka iyo dumarkeenna xildhibaanada wax ku gooniyahana ma jirin wixii marka ay u arkaan iyagu kolkaa inayna habboonayn inay yidhaahdaan waxa waxaan u aragnay sida tan sidii ay u arkeenna inay sheegaan waxay sheegaan baynuna wada qaadanaynaa muhiimadduna waxay tahay baarlamaanku kolku shay u arko cilad ama wax ku arko inuu yidhaahdo sidaasi ma habboono annaguna sidaan habboonayn waan ka leexanaynaa waana la falgelaynaa iyadoon lahayn xasarad iyo dhawaaq marnana ma jirto fadli ama daryeelka ay kala leeyihiin xubnaha golaha ee la joogaayay haddii annaga ay taxadar iyo naga tahay dadaal markii naloo sheego ee qofku uu soo gudbiyo yidhaahdo sidani ma habboono waajibkana saaran waxay tahay sidaa la soo gudbiyey inaanu wadar uga wada qayb galno waxaanu wuxuu ahaa taxadar iyo waxa wanaajiya laakiin qofku hadduu arko xaaladda markaa jirta inaan sidaa u wanaajino marka intaas ahayd walaalayaal guddiga joogtadaana laga soo jeediyey sidaasayna munaasab ku tahay waxaana sidoo kaleeta maalmihii ugu dambeeyey cabsi xoogan ka jirtaya caasimada muqdisho abnigeeda sii xumaanaya iyada oona xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya dhowr jeer oo hore ay ugu digeen in abniga caasimada wax laga qabto sidoo kalena xildhibaano dhowr ah hadda ka hor ay sheegeen in xildhibaanada qaarkood ay yihiin al-shabaab tani ayaa waxa ay ka dhigan tahay in waqti xaadirkani loo soo jeestay in xildhibaanada baarlamaanka la baaro in laga shakiyey qaar ka mid a xildhibaanada oo ay sheegeen in al-shabaab halkaasi ay ku jiraan mareen cali noor maariza CBA TV muqdisho